بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مانتا أو أي تهي تاريخ ذو شن إي تبنك مي وحي هي مالنتي حسكا مالنتا دلن يرد الصوماليات oo kasoo wareegtay 77 sano 77 guuradii hay'ad xuskeedii dhalinyarada waa maanta waa maalinkii 13 dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ay u istaageen inay dalka Soomaaliyo xornimadiisa dowladnimadiisa sharaftiisa karaamadiisa iyo xuduudihiisa ay u istaagaan oo ay soo celiyaan oo ay ka shaqeeyaan Soomaaliyo Soomaali ah oo wax walba oo ay xaq u lahayd heli karto oo dowladnimo ah ay isu xilqaameen oo istaageen bay ahayd. Runtii waana la gaaray, Ilaahay ha u wada naxariisto. Guul iyo sharaf iyo taariikh fiican ayay soo gaarsiiyeen ummadda Soomaaliyeed xornimadii iyo dowladnimadii la doonayayna waa la gaaray. Runtii waxay ahayd maalin sharaf iyo karaamo u leh ummadda Soomaaliyeed, baal dahabahana uga jirta taariikhda sooyaalka ah ee Soomaaliyeed iyo taariikhda munaasabadaha la xuso ee Soomaaliya oo sharciga ah oo dastuuriga ah ku jirto. Maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed SYL 13-kii soo aasaasay, runtii maalinkaas weey, maanta maalinka aan joogno. Waxaan rabaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan u sheego, dhalinyaradan shalay isxilqaamaysay oo Soomaalida ahayd oo walaalihiina ahayd, runtii adinkoo kale ahaayeen ma aysan haysanin facility-ga maanta jiray, aqoonta maanta jirtay, tiknolojiyada maanta jirtay, tayada maanta jirtay, taranka iyo inta tirada maanta Soomaalida dhalinyarada ay ka tahay, maadaama ay Soomaali 77% ay dhalinyaro yihiin. Waxaaba la dhigi karaa 78%, laakiin 77% ayaa lagu qiyaasaa inay dhalinyaro yihiin. Dhalinyaradii ayaga ahayd dhalinyaradii walaalihiina ahaa oo waalidkiina ahaa oo soo bilaabay aasaaskii SYL iyo maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed soo bilaabay. Halgankii asaga ahaa ma joogsanin, waxaa la rabaa inuu meeshiisi kasii socdo iyada oo uu Soomaaliyeysan yahay, si Soomaalinimo ah. Nin kastoo dhalinyaro ahna mas-uuliyadda ka saaran waxay tahay dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa inuu ilaaliyo, uu difaaco xornimada dalkiisa, uu ka shaqeeyo dowladnimada dalkiisa, uu ka shaqeeyo diintiisa, uu ilaashado midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeedna uu ka shaqeeyo. Runtii waqtiga yaa kala duwan, laakiin dadka waa isla dadkii, waa dadkii dadkii ay dhaleen. Waxaan aaminsanahay sidii fikirkii ay ku fikirayeen 13-ka SYL, haddii maanta 13 milyan oo dhalinyaro ah joogto oo Soomaaliyeed, 13-kaas milyan oo dhalinyarada ahoo Soomaaliyeed haddii laga waayey 13-kii SYL la mid ah oo u istaago qarannimada Soomaaliya iyo sharafta iyo karaamada Soomaaliya inay soo celiyaan iyo wadaniyaddaas u istaago laga waayey, waa nasiib darro, mana u malaynayo in laga weynayo. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed taariikh fiican baa ku leedihiin dowladnimada Soomaaliya, waxaa leedihiin sharaf, waxaa leedihiin karaamo. Waxaa la rabaa awooddiina iyo aqoontiina iyo xooggiina iyo waxtarkiina iyo garashadiina inaad uga faa'iidaysaan dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina, oo aad dalkiina ku soo celisaan dowladnimadii, aad ka shaqeysaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, aad ka shaqeysaan walaalnimada ummadda Soomaaliyeed. 13-kii SYL dad dhalinyaro oo Soomaalinimo isku raacay bay ahaayeen. Soomaali waxaan ahayn oo ka dhexeeyay ma jirto, sida hadda aan u qaybsannahay oo qabaa'ilka ah oo loo kala fadhiyo ma ahayn, isku qabiil ma ahayn, isku gobol ma ahayn, isku deegaan ma ahayn,
dad dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimo iyo mabda isku raacay oo isugu raacay inay ugu halgamaan wadankooda Soomaaliyeed ugu badbaadiyaan rabay ahaayeen waan u istaageen intaasina walaalku ahaayeen oo inuu mid ku ahaayeen Soomaalinimadaasi walaalku ahaayeen maanta Soomaalinimadu waa taala dhalinyaradu waa joogan wadaniyadu waa jirtaa waxaan runaa markay qabiilkan inta laga bixiyo dad dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo isku mabda ah oo Soomaaliya uu istaagay in dhalinyarada Soomaaliyeed laga helo oo ay meel kasto joogan buu istaagan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay mas'uuliyad culus iyo in ka saaran dalka iyo dadka iyo diintaba waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yiraahdo annaga dowlad goboleed ahaan waxaan leenahay waa idin garab istaageyna wixii allaale iyo habeen imaanin baad u taagantiin dalkiina habeen imaanin baad socotaan habeen imaanin baad u shaqeynaysaan adinkoo ciidana adinkoo taqaatiir adinkoo wariyaal adinkoo shaqaale ah adinkoo laakiin waxay u baahan tahay in taariikhda sooyaalka dib loo xasuusto oo ayadii laga shaqeysiyo oo midnimadii Soomaaliya iyo wadajirkii iyo dowladnimadii Soomaaliya la soo celiyo insha Allah marka waxaan leeyahay 15ka May xuskiisi munaasabadii lagu xusi jiray iyo waqtiyadii wax la xusayay sida wasaaradda wasaaradda dhalinyarada iyo sportska ee dawladda federaalka ay u sheegtay cudurkan jira awgiisa uusan xusku u dhici karin annagana intan kaan baleeyneyna waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaan guuleysta kuwii dalka iyo dadka aan facaalahayn ka dhigo kuwii wadaniyadda iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeyo allahayn ka dhigo meel kasta oo joogtaanna waxaan leeyahay dhalinyaro soo barbaara madaxdii maanta iyo madaxda berriba waa tihiin dalkiinii dadkiina ilaashada aada iyo aadaan u mahadsantihiin munaasabadii marka saanan inta ugu qabanayna hadduu Ilaahay yiraahdo iyo hambalyadaas wax xuska intaasuu noqonayaa maadaama uu jiro cudur aafa ah oo adduunka dhan halakeeyey dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba inaan u sheego sidaan horeyba ugu sheegay cudurkan COVID-19-ka COVID-19-ka ah coronavirus-ka waa cudur dilaa ah waa cudur adduunka oo dhan saameeyay adduunyada meel uusan gaarin ma jirto iyo cid uusan ku dhicin waxaan runaa marka sida adduunka ay ola dhaqantay oo ay u maareeyeen oo ay isaga ilaaliyeen oo ay u soo koobeen xaaladihii cusbaa oo soo kordhay annagana inaan jidka isaga ahaa marna si aan uga badnaadno maadaama uusan daawo lahayn uusan ka hortag ma ogi daawo uusan lahayn tallaal uusan lahayn annagana aan weliba nahay dadka aadka ugu nugul oo dadkii adduunyadii takhaatiirta iyo daawooyinka iyo isbitaalada iyo karantiilada haysatay ay u taacibo waayeen oo dhimashada ay inta maanta adduunka ay milyan ay kor u dhaaftay waxaad moodaa in dadka Soomaaliyeed aada loo yaraystay khaasatan Koonfur Galbeed waa laga helay dhowr meelood baa lagu sheegay dhimasho badan baa jirto dadka ma ogolo inay isbaaraan cudurka waxay moodayaan wax masiibo ah cudurka masiibo waaye wax Ilaahay keena waaye hadduu kugu dhaco waa hirgab xumaaday waaye ama waa ka kacaysaa sidii cudur lagu arki jiray waaye ama waad ka kici ama waad u dhimani laakiin waxaa ka muhiimsan inaadan horta cudurka sida loo dhigay oo loo bartay aanu noqonin oon la ceebaysanin in qofku uu yiraahdo cudurkiiba ahaayo ceeb ma waa adiga oo yiri hirgaba ahaayo waa adoo yiri malaria ay hayso waana lagaa daaweynayaa waa taxadiraysaa dadka ku daaran sida caadada noo ahayd waagii hore markuu hirgab kugu dhaco waxaa lagu dhihi jiray hirgaba ku haya ilmaha ka dhaxbax ilmaha ku daaran waa sidii oo kale haddii waxaan isku aragtid ilmaha ka dhaxbax ilmaha ku daaran taxadir takhaatiirta iyo talada adduunyada dhan takhaatiirtooda ay bixinayaan oo ka hortaga ah ha la suubiyo
isuimaadiyada hal joojiyo meelaha bulshada isugu timaado aadka loo isugu imaanayo hal joojiyo hal joojiyo gacmaha hal dhaqdo hal la sameysto afka hal xirto social distancing hal ilaaliyo hadii la isugu imaanayo xogo hal isu jirsado hal kala fogaado ilaa laba tilaabo saas loo sheekeysto waxaan salaanta iyo isdhexgalka bulshada inta cudurkan xal looga helayo waxaan qabaa in saas loola dhaqmo wacyigelintana waa wadaynaa insha allahu dadaalo badan baan suubinay ilaahay baan ka magangalnay runtii dadka soomaalidana naftirkooda waxyaalo badanay suubiyeen oo isku day ah waana lagu guulaystay waxaan runaa marka dadaaladaas inay socdaan talada takhaatiirta in la qaato annagana wixii daawaa ninkii hadduu isku arko isbitaalka ha tago hadduu dareemo wax caajis noocaas ku saabsan isbitaalka ha tago baaris ha galo waxaan diyaarinay xarumihii karantiilka waxaan diyaarinay taladii takhaatiirta ay bixin lahaayeen waxaan diyaarinay nurses iyo takhaatiir diyaar u ah oo qofkaas wax allaaliya wixii lala qaban kara la qabanayo intaba diyaar yihiin iyadana waxaan leenahay insha allahu hal la yeelo dadka talada takhaatiirta ha yeeleen oo meel walba ay joogaanbo ha ilaaliyeen waxyaalaha hala ilaaliya laleeyay ka hortaga ah insha allahu tacaala aada iyo aada u mahadsan tihiin nabad iyo barwaaqo iyo khayr yaan isugu bishaaraynaynaa ramadaan mubaarak asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu